بسم الله الرحمن الرحيم آوا وحا كلان أن عادي هان يشي غلاها وزيرة دا حكومة دا جمهورية دا فدرالك سوماليا كلان كا أو شرق دومين يي رئيس الوزراء حكومة دا مدان حمسة عبد البره أيا وحا لغو غاري غو آمو دا حلقل أواه أو أهمية غارة أوله دالك يددك سوماليا غلوه وحا أو سي أقلب يدا وان سيحيي هندسها حيركا اسمها gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka koobnaan doona 18 xubnood sidoo kale golaha shirkan caadiga ahayn ee caawa uu yeeshay waxa uu ku soo saaray qaraar lagu xoojinayo hanaanka maareynta hubka iyo rasaasta iyadoo oo la xaqiijinayo amniga qaranka iyo u hoggaansanaanta halbeegyada caalamiga ah ee la xidhiidha qaabka loo maareeyo hubka iyo rasaasta go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay kala yihiin koob qodobka koowaad mamnuucida ka ganacsiga hubka iyo saanada ciidanka waxa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanada ciidan ee soo galaya ama ka baxaya jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya qodobka labaad reebista falalka sharci darrada waxa reeban in la soo dajiyo la dhoofiyo la warshadeeyo laga ganacsado la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanada ciidanka qodobka saddexaad reebista hawlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanada ciidan waxa la mamnuucay hawlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya qodobka afraad haysashada hubka waxa la ogol yahay oo kaliya haysashada AK-47 bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed qodobka shanaad talaabooyin sharci ah cid kasta oo jabisa qodobadan qaraarkan wax laga qaadayaa talaabo waafaqsan shuruucda u degsan wadanka waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka hubka iyo saanada ciidan ee sharci darrada ah waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka qodobka lixaadna hirgelinta qaraarkan wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqeyso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka si warbixin joogto ay u siiyaan golaha amniga qaranka qodobka toddobaad ee ugu dambeeya dhaqangalka qaraarkani qaraarkani waxa uu dhaqangalay caawa oo uu ansixiyey golaha wasiirada isla markaana uu saxiixay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre waxaana lagu soo saaray warfaafinta rasmiga ee dowladda dhinaca kale go'aamada dhaxalgalka ah ee uu gaaray golaha wasiirada caawa waxaa ka mid ah in uu goluhu ansixiyey siyaasadda iibka hubka rasaasta iyo qalabka ciidanka siyaasaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga waxay qeexaysaa hanaanka ay hay-adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin siyaasadani waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal siyaasadani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto dejinta shuruuc siyaasado iyo nidaamyo adag oo markaasi lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ku soo gala dalka kadib qaadistii cunaqabateynta hubka ee saarnay dalkeenna ee la qaaday bishii December sanadkii hore siyaasaddu waxay ka hortagaysaa haddaba hubka rasaasta iyo qalabka u soo dayi kara kooxaha argagixisada ee khawaariijtu ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee lidka ku ah nabadgelyada dalka sidoo kale golaha wasiirada caawa kulankan caadiga ahayn ee uu yeeshay waxa uu ku ansixiyey heshiis difaac oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Masar